بسم الله. قيلا آدي آد بانكو سلام يا طمان بحرك وبحرا إلى اللي بيسندو أنتانا وسلامت نبض غب ميلكستو الله أكيله رانتي قامدا نفر كنح والوغو فر كنحي قامل لغا عمل لغا تشادي نما أحين قديغا اسمادا إيا عقاشا إيا علمادا لحنا جدد الله صديري وحي حيد إن لغنقاقي إذن كتشري قروه إلا جوجيه إلا كالقاده إن إلا يدو كورون يحي مركة تاسي أي نبودو أي سلاي سنتنا غير أساسي خاتم عيسوس صور نقدان لغنية سياسي بح يمامل بح لاس عنو اللي سوقي مادو لغو تشدو تلوينها الله يرو سيدي مدحوينها خاتم وكل واقعي جوجل إن لورد يقول السمادة نقدن كا أساسي خ بطلان أريمه ودن ككثيرة وأريمه مقوي وأريمه كبلارن أرينت دور الشرة وحيكوس على سنت هاي كلا جورستي لكلا جوري لها لبدا معمول أساسي خاتم يبطلان سيدي وحلو وضع ليلا لها يوحى لك ليلا نيو دفاع سيد اللو وده قليو إلى يدو كورو يحيي نقالها أرهما مسيري وواوين يا يا لي وإذن أيان قار أغطر بحكرين أرهن تنى أرهن سوبو داء باي أحيد أرهن باتكيني كرتي أحيد أرهن لي إسلوق يحيي أولا إسلاق أعطي ما أحيين آدي آدبان أغحو محي إن سيدا دك دكاء قو آماء لي إسلوق إن لو أغطر بحو ونصيب درو waxay muujinaysaa lix jacal la'aan waxay muujinaysaa waxa ka iman kara inaan laga fakarin iyo dhibaatooyinka go'aamada noocaas oo kale ah ay keenin karaan waxay muujinaysaa ila bisay la'aan raanti arintaas lama soo dhawayn waxaan Ilaahay ka barayaynaa in uusan wax dhibaato ah ka keenin wali waxaanu taaganahay in gogoshii reer SSC ay digeen ay wali taalo in Puntland iyo SSC ay tashadaan in arrimaha yaala ay waaweyn yihiin in Ilaahay uu ku roon yahay arrimo masiiriya ay hadda taagan yihiin oo tala weeyeera waan degdeg lahayn u baahan arintan haddeer meesha kasoo yeedhay iyo go'aamada laga akhriyeyna ma aha kuwa ka turjumaya danaha Puntland iyo SSC ma aha kuwa إلى يدو كورو يهي سيحال ده أولا فقورا يحاجوين كي تاقنا آد يادبا نبحو محي أهلنا أنو أغين أما أنو كور قبني سيدا داتكو أغو وضا نحين بانو نغو نحن قرات شامع وفدقن اللاس عاني كسو مبحين وانا يمادين مدتهم بريكب بدن حد ويجوغين انتاس أردن قوانا دن مينا لسعون أو عينين وضا حدل توصلحين وحقو آن أو نروش يغي وميش اللغي واللغي يرين ياللين ما ayan jirin saaka uun baan warka ku warhelay waxa aanu ku joognay waxay ahayd laguna ballansana marka arinta ay suganto dhinac walba la arko inaan xabadi ka dhici kareyn garowe inaan dadka dib loo qaxin inaan la isku duldilin in arin yar oo kursi ah aan bulshada iyo dawladdi buldan ayan u burburin marka taa la soo saleeyo in la isugu yimaado laas aanood wada tashi muglana la qaato wada tashiga wixii ka soo baxa ee reer SSC ay isla gartaan loogu yeero Puntland arintan isloogeen waa arinka arinkan ah in go'aan laga gaaro oo la yeefrin bil lagu laga dhexrido magaaladi waxaan la wada soconay ma halka ugu dambeeyay hadda go'aanka waa soo baxay dadku siyaabo kala duwan ayay u akhriyeen ugu dambeyn waxa halka laga fili karo dhinaciina waa maxay anagu waxaanu wax ku nahay walaalahay oo wada jira waxaanu ku nahay dawladda Puntland oo dhisan waxaanu ku nahay iskaashiga Puntland iyo Khatumo hadii Puntland ay isku dareerto oo dhibaato ka dhacdo dhinacaana Soomaalidu waxay jiraada hal dhinac qalay yahay dhinaca kale ma daaqo waxay weeqaysaa arintani ilaa yadu ku roon yahay difaaci dalka iyo wada jirki
arintaas ilaahay uu ku roo yahay waxa weey wada tashi baan isku noqonayna annaga isku noqonayna waxaan faraya siyaasiyiinta ama kuwa dawladda ha ahaadaan ama kuwa mucaaradka ha ahaadaan ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu qoray qofkan bini aadamka ah markuu 40 habeen uurka hooyadii ku jiray qadartiisa qadartana waxaa la qoray 50 sano ka hor 50 kun oo sannadood ka hor intaan adduunka la abuurin qof walba wixii u qoran wuu heli doonaa halyeygii ismaaciil mire wuxuu yidhi gabaygiisii caanka ahaa ee ragow kibirka waa lagu kufaa waxaa hordhac u ahayd qof hadduu kabtiyo ama ka laho ama kur dheefuuro kabbad kaluun ku jira kay ku tahay amase koob shaaha nin walba wixii loo katibay waa la kulansiin nina inaanu soo kororsanayn kaha ogaado qofka bini aadamka ah ilaahay wuxuu u qoray uu helaya waxaad heli lahayd xaaraan ha ku helin waxaad heli lahayd xumaan ha ku raadin dadka ha loo turo tallaabo la qaadi karo oo go-aankan in uu colaad iyo dhibaato abuuro ma doonayno hana laga warsugo hana loogu fadhiyo ilaahay hadduu kuu roon yahay arrintana ma rabno in ay gudob noqoto dhulbahante ama khaatumo ama in ay keento wax kala qaybinaya dadkii ma doonayno insha allahu tacaala waana xaajaduna sidii ilaahay yidhi uunbayna noqon wayna hagaagi doontaa hana loogu fadhiyo hana lagu sugo insha allahu tacaala haddii aad ku nooshahay america yurub canada waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaa adigoo isticmaalaya adeega pc waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah evc zaad sahal iyo mpesa ballanteennu waa pc